السلام عليكم. website ka la yiraahdo Udemy ee courseska laga barto ma ogtahay inaad heli kartid koorsooyin cajiib ah oo lacag la'aan ah. Aan isla eegno. Ugu horreyn waxaad tegi doontaa Google-ka waxaad ku qori doontaa Udemy kadibna udemy.com buu kusoo dhigi doonaa website-ka official-ka. Markaad gasho qaybta searching-ka tegi doontaa waxaad ku baari kartaa waxa la yiraahdo wax kastoo aad xiisaynayso. Hadday tahay digital marketing-ka, hadday tahay graphic designing-ka, hadday tahay coding-ka iyo hadday tahay waxyaabaha kale. Marka waxaan ku baari doonaa tusaale ahaan digital marketing aynu u baahanahay inaan barano. Markaynu ku baarno wuxuu soo dhigayaa courseska lacagta iyo kuwa free isku dhex jira. Then waxaan tegi doonaa filter. Hoos baynu tegi doonaa qaybta pricing ay ku qoran tahay baan teginaa. Pricing-kaas ayaynu ka dooran doonaa sidaad arkayso wuxuu noo soo dhigay 10,000 oo koorso lacag iyo 5,874 koorso free. Marka kuwa free-ga baynu dooran doonaa kadibna halkan inoo soo dhigi doonaa dhammaan courseski lacag la'aanta ah. Si courseskaasi aad u sii kala saarto kuwa quality ugu sareeya u dooratana waxaad eegaysaa rating-ka kala duwan ee ay haystaan. Maanta bilow inaad aqoon cusub ama xirfado cusub barato. Aad iyo aad u mahadsantahay. Muuqaalkan like badan aan siino, copy link-na dhowr jeer aan taabano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye.